I know you don't like me, you wanna fight me. You don't want no problems at your party, don't. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Shirkada waxay qusaysaa lamaano waxayna haysteen cunug jirisa. Waxay guri qadiima ka iibsadeen Sweden. Ninkeedana wuxuu ka shaqeyn jira badda. Isbuuciba laba mar oo imaan jira xaafadda. Gurigan cidlo iska ahaa. Islaantiisa aad bay u walwali jirtay sababtoo ah guri cidlo yaaba joogi karaba. Cunugaana mararka qaarkiis uu iska ooynayaaba. Haddaba islaantan waxay istiri gurigan waa ku cidlootay, ninkaadan waa iska maqan yahay. Waxayna go'aansatay ninkan inay iska furtaba gabi ahaantiisaba. Ha, cunugii ayaa soo kacay caanihiisii siisay. Bis, habeenkii dambe markii la gaaray ayaa shanqar maqlay. Shanqartana waxay ka imaanaysay kor jaraanjarada. Dad soo socday ahayd oo guriga ma la soo gali talow. Haddaba shanqartan kabaha waxay u soo socdeen qolka anigii cunuga yar jiifno. Waxaa isiri kulley gurigan waa qadiim, jaranjaradiisana waa way duqowday. Saas darteeda shanqarta isaga maqlaysa isku ila. Habeen walbana shanqartaas waa maqlaayay. Aniga ugu dambeyn ninkii qabaa wacay. Waraa maandhoc iyo cunugaada yar ma maanaysaa, waana i furaysaa cunugaana oohin. Mararka qaarkiis wuxuu arkaa marwaaxaddoo iska dheelayso, cunugana waa aamusa haddana. Albaabkan waaba laygu soo xirabo. Ugu dambeyn waxaa maqlay cunugayga yar oo ooynayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudaha markaa soo gala cunugii yaraayo dhulka yaalaaba u imaaday. Cunugaana macquul ma aha keligiis inuu meesha imaado sababtoo ah waa 3 bilood. Aniga markaasaan naxay, waxaa isiri gurigan qofaa ku jiray. Ninkii xumaa i qabay oo maandhooca ahaa ayaan furiis u celinayaa, gurigaana uma baahnay. Ha, gabadhii meesha maamulaha ka ahayd waxay tiri nahayde gurigan maxaa uga guuraysaa, na gurigan uma baahnay qabsa furiin. Kii qabana waxaaba waa kala tegeenaa, waana qisa xanuun badan.